داود يا هل كانوا جرال كعصب مالنت بريطانيا لو جيتوا كدونا صلاة عيد الفطر جا أو جدهم بلجيتوا كدونا سومالي لان يو دمدا عالم الإسلام أي واحد ورباهين تقرأ كدل كان تمرد سومالي لان كلها الله مسؤولين وور يو حقيها فلين تدولة هوسة مدن عبد الرزاق عبد الله جولد إيه صدق كله تليها صليجة دقمدنا الشيخ عبدي موسى الله له يقار كم دع علماء الدين كدقمدنا الشيخ وحاني وقبا قن جود هم ببشرة كل قن دقمدنا الشيخ إن بريته له قرآن كني لقته كنت أنا صلاة عيد الفطر جاء ولقته كنت أنا جود هم بسومالي لان قبل دقم يتولبا سدوا كلنا مسؤولين تا وهذا لذا أكل دم يوحى أي فريمة اسكم إذا أدرن دات كدل حيس يرشع أسود دل حيس تجيه جود هم به دقمدنا الشيخ إمانا ينا قبا هذا الحيس ك دقمدنا الشيخ يجو سدوا كلنا كل يا رضي ددونها كل قن دقمدنا الشيخ إني لا شقيان عيدا كنا بتقولي ده من لو جسوا ذكستان عد كستو خلق الجلسة جودهن أمنك جود دلك يسدوا كلك دقمدنا الشيخ وحنا هذا اللدو دي كمدها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهرين محمد سكلا إله جل وعلا هل كان يسكو كان كاني حنكون سكان هاي مصليه لقط لك لي لقط كدو عيدا إن شاء الله تعالى سدا وسدوا يو حبيبة كردواتيين إعلان كا لصور شيء إن لفليه أو وحويا لقول دقمة ولا ليه للدنيا أنا كلام لك إن شاء الله تعالى فرين وقدر يدد كات الحسيا شيء أنا وحن لي هاي وحويا دقمدو حويا وين نسود وين نساء وحويا ديار بيدين تاي لكن وحيابها دقن كا يا شرعة الإسلام كا وحويا كهر من يوم إن شاء الله تعالى أيان وقلان دونين بسم الله الرحمن الرحيم مركو الله يبارك مهله سوو كان كان حلكان حلكان وا مسلو اسبا لو توكنيه صلاه الفجر ان شاء الله بسم الله الكريم في هو لو سو بدلي كان لا سوو يمان يا حدي لا هيراه ان انت واخ ليه الامن نبت جليده لو نبت جليده ديارنا ان شاء الله بسم الله الكريم نبت جليده لا انتين فعل ميس حدي انا الشعب كنا غلا شقينين دي ما سعونيس ان شاء الله واحنا جعلناي كل مامله الدوله هوسه ودا سكنا أول الشقينا سوى عم بين الشقينا إن شاء الله بسم الله الكريم شعب كلام حلال نقاط صلنا لين السدا نور الشقينا يقوم إن تلحي سياسة وحن لا هاي وتد و وقبل لما يود يبرة كيسان هدي له هاي له لكن وحن وش يجي ديني ليش أفر تكلم لي ما كبحية أفر تكلم لي ما هدي له هاي له وكسر لنا إن شاء الله بسم الله الكريم بحجين بتقليه ما سمينا يا أما وحكر سمينا يا yaanu gacan bil ku qabanay ma diyaar u nahay diilaha ila een maanta waxaynu joognaa garoonkii cusbaa ee degmada sheekh dadweynaha reer sheekh waxay ku ciidi jireen garoonkii hore ee kubada cagta ayay ku ciidi jireen laakiin munaasabadan ciidul fidriga ee 1445 ka waxay ku ciidayaan garoon cusub oo ilaahay subxana wa taala ay ka baaliye ay noo hirgelisay dawladda hoose ee degmada sheekh maayarka maayarku xigeenka iyo xogeyadu ay waxa ay fuliyeen ayay waxa weey doonaa reer sheekh ay ku ciidayaan garoonkaasi wuxuu ku yaala ka soo horjeedka shirkadda Telesom halkaga soo jeeda galbeed ee boola caski ama wuxuu ku yaala dawladda hoose dabadeeda ama adan si kale u dhigo warshadii leerka een ayuu kaga dhigan yahay dhinaca koofreed uu kaga dhigan yahay garoonkaasi wuxuu leeyahay wadooyin soo gala iyo qaar ka baxaba waa uu leeyahay dhammaan dadweynaha reer sheekh waxaan ku wargelinaynaa meel kasto ay joogan kuwa tuulooyinka ka imanaya kuwa miiga ka imanaya iyo kuwa magaalada dhexdeedaba in garoonkii magaalada loo soo dhaweeyey ayaan u sheegaynaa garoonka cusubna laynoo hirgeliyey marka inay halka isugu yimaadaan ayaan ku wacyigelinaynaa dadweynaha fariinta labaad ee halkan aanu ka direynaa waxay tahay in amniga la ilaaliyo oo lala shaqeeyo ciidamada biliiska iyo ciidanka militariga oo taageeraya in lala shaqeeyo ayaan u soo jeedinaynaa dadweynaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu ducaysanayo amniga iyo iimaanka waxa uu hormarin jiray amniga allahuma innii as'aluka al-amn wal-iimaan ayuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka waxa weeyaan haddaan amni jirin la cibaadaysan maayo haddaan amni jirin la dalxiisi maayo haddaan amni jirin waxa weeye la shaqeysan maayo haddaan amni jirin walaalayaal nolosheenoo dhammi khalkhal ayay gelaysaa marka amniga waa inaynu ilaashanaa oo waxa weeyaan buliiska aynu ku wargelinaa wax alaaliya wixii aynu ka shakino aynu uga shakino inay nabadgelyadeenna iyo deganaanshaha waddankeenna ay khalkhal gelinayaan
diinteena iyo dhaqankeena ay wax u dhimaayaan waxa soo dhawayn inuu ku soo wargelinaa ciidamada booliska waa inuu ku wargelinaa oo si fiican aynu ula shaqeynaa qof kastaana oo halkiis askari ku noqdo walaalayaan hadii qof kastaana oo halkiis iska xilqaamin dawladdu kaliyad amniga ma sugi karto qodobka inta ay raaca wuxuu yahay degmada sheekh waa degmadii waa degmada dalxiis weeyaan waa degmo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu dhigay meel istaraatiiji ah oo buuraleya oo dawgi uu ku yaalo oo dalxiiska ku haboon ayaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu dhigay degmada sheekh waa ilaahay mahdi dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland jecel inay soo booqdaan degmada sheekh waa marka koobaad ee horta waan soo dhaweynaynaa gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa laakiin farriintan u diraynaa waxay tahay dadweynahaasi ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa uu inoo soo dhamaystiray bishii Ramadaan 30 maalmood baynu soo soonay cibaadadii baynu soo gudanay soomka ayaynu soo gudanay walaalayaal dadweynihii soo cibaadaystay ee soo soomay ee waxa weeyaan salaatul leelka habeenkii u kacay ee soo daalay haddii maalinta ciidda bishii ay dhamaato ay macaasi ku bedelaan dee waxay noqonayaan habartii xadhiga sooday dub u furfurtay bay noqonayaan marka dadweynaha waxa leeyahay qof kasoo muslima waxa la gudboon horta naftiisa inuu ilaaliyo oo cibaadadii uu soo gutay uu ilaashado cibaadadu way ka buraysaa oo xumaantan aad samaynaysaa cibaadadaadii dub bay kaaga cunaysaa sida waxa weeyaan dabku inuu xaabada u cunaaba waxa weeyaan xumaantaas ay xasanaadkii kaaga cunaysaa marka walaalayaal annagoo idin jecel oo idin soo dhaweynayna buurta iyo deegaankana aan idin kalahayn haddana waxaanu idin leenahay waxyaabaha diinteena suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo deganaanshaha waxa weeye waddankeena ka hor imanaya waa inaynu wada ilaalinaa raggu waa inay gaarkooda u dalxiisaan marka laga reebo xaasaska iyo dee ragga wada waxa weeye dumarka muxramkoodaas oo ku walaalahoodu wada dhammaan ummadda Islaamka Ramadaan Kariim Ciid Mubaarak labadaba aan suraacina maadaama ay tahay maalinkii u dambeysay ee bishar barakeysan ee Ramadaan la filayna maalinta birri aad Ilaahay ka dhigo inay noqoto ciid عيد ما انتو رسي عيد الفدري ان شاء الله تعالى هل كان ينكو سوغن نحي واقرون كي مساليه اللو قوت هلق لي ان برشادة كنو والدق مدى الشيخ اي كو عيدان ما انت عيدة كنت كان صلاة سنة ومواكد كأه ان شاء الله تعالى قوبتي هوري دادكو اي كنت كن ترين اي هو حيد قرون كي كوبا دعاكتا ومقادنا كيارة دروك سنة مسافاهان runtii dadal dheer iyo juud badan iyo waqti fiican oo waqti aanu gelin kadib Ilaahay mahadii wuxuu maanta shalay bino gabagabobay wuxuu u diyaar u yahay insha Allah Britoole maanta ciidda in lagu tukado iyo wixii ka dambeeyaba Ilaahay ka dhigo garoonkani masaafahaana uu magaalada ugu dhow yahay halkii hore cabir ahaana uu ka balaaran yahay tirada guud aan ugu talagalay inay ku tukadaan waa 12 kun oo qof ayuu qaadaya orag iyo dumar bay isku jira waa meesha hawada furan leh ee magaalada Bartakeedina ku taalla insha Allah marka fariintaan u direyna halkan maanta uga direyna bulshada waxa weeye koow inaan ku wargelino in garoonkii masalihii ciida ee dadku hore u tagi jireen in laga soo bedelay goobtan waa goobsi boholaha bolcaska golaha deegaanku sanadkii 2023 uu aqoonsaday in laga dhigo masalihii ciida iyo khayriyadii degmada marka bulshada waxa ku wargelinaa insha Allah inay goobti hore aanay ku lugayn iyadoo ilaamna la sameyn doono oo wargelin guud oo magaalada ka bixi doontana ay jiri doonto oo cod ahi laboratory ilaa macaawo ilaa galabta marka waxaan ku wargelinaa insha Allah in goobta uu soo diyaar garoobaan qodobka labaad aan doonayo halka ka wargelinaa waxa weeye nabadgelyada saa ogtihiin haddana nabad jirin salaadna lama tukanayo farxadna lama wada qaadanayo Ilaahay ma hadii nabadgelyo buuxda baynu haysanaa bulshada waxaan ku boorinaynaa inay nabadgelyada kala shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada iyo maamulka degmada culimada dhalinyarada wax garadka dhamaantii mas'uuliyad bay naga wada saaray nabadgelyadu waa hooyga aynu ku noolahay tan nabad jir lahayn barwaaqooyinka faraha badan la yeeyay masalaha banaanba kumaynaan helen Ilaahay ma hadii nabadgelyada ilaashano ay intaan ku boorinaya qodobka saddexaadna waxa weeye dalxiisayaasha magaalada sheekh waxay ku taala goob dalxiis oo dalka oo dhan laga yimaado maalmaha ciidahana dadku ay dalxiisayaashu aad ugu badan yihiin gudaha waa soo dhaweynaynaa dalxiiska imanaya magaalada waa soo dhaweynaynaa waana u furan yahay waxa kaliya ku boorinaynaa in dalxiisayaashu inay ilaaliyaan nidaamka kala dambeynta iyo nabadgelyada inay ilaaliyaan inay ka dhowrsoonaadaan wax kasta oo khalkhal gelin kara nabadgelyada wax kasta oo fasaad iyo fusuq inoo abuuri kara
إلهي مهدي بين كشرنا حل الروابط بين كشرنا إن الله قوم هذا علينا أو شكرنا واجب نقوله وح كصوف الصغير في السهاد إن المعين كإلهي بين كف السهادين يان وح كلام كبيرنا يا رنتي إعلام كا سوتشي دني جديدك قابط أنا سمعين لي وحلو قلت رجع لي برشدو أي ما دابا مجال برتكيدي كتاله أفرض شهابة أي لحدي كتاله إن جديدك وحوي اسم حد أبو ريا عند دوينو ساق حيسن gaadiidka waxa la soo dhigi doonaa dii laakiin gaas eelaamada dadana ka bixi doonaan waxa la soo dhigi doonaa goobaha kale ee u dhow ee ma baarkinada leh sida xarunta dawladda hoos horteeda shirkada Telecom ee horteeda hal baarkinada wadada ka baxsan oo dhan baa la soo dhigi doonaa insha Allah wixii guriyooda kaga imanaya deed dhow meel dhow ka imanayaana gaadiidka inay kaga yimaadaan baan rajaynayaa si samaxda aynu yareyno wadooyinka laga soo galiyo garoonka laga soo gali doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa maadaama oo dhismay ku socdaan wadooyinka u dhow wadada ka timaada dhinaca suuqa ama dhinaca konfureed ka timaada ee soo hormarta dawladda soo dhabarkeeda soo marta ayaa wixii suuqa ka dadka suuqa ka imanaya soo adeegsan doonaan wadada weyn halbowlahaana way adeegsan doonaan insha Allah hormarta xarunta dawladda oo soo hormartay shirkada barakaad dadka dariiqada ka imanaya dariiqada xafada dariiqada shacabka iyo food kuna waxaan ugu talagalay in dugsiga iskuulka daas soo ay kaga soo degaan wadada gaadiidka shirkada badar iyo dhaqtarkii hore ee sicabka halkan ku yaala dhabarkiisa la soo maro kadibna halkan shirkada badar ee leerka jiinada dawladda laga soo leexdo insha Allah halka baarkii ka gaadiidka lagu baarkin kareysto dadweynaha ka imanaya xaafada Nuura iyo xaafada Xabeeb iyagana waxaan ugu talagalay inay wadada dooxa ka soo degaysa masaajidka dooxa ku yaala ka soo degi doonta ka timaada xaafada Xabeeb iyo Nuura ka timaada inay soo adeegsadaan wadada garoonka dhabarkiisa maraysan ay soo ay isticmaali doonaan insha Allah halkaan ay kasoo geli doonaan Cabdi Kariim Ciise Cabdullaahi Cabdi Kariim Staji telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Sheekh